hankiniyo lagaga hadlayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye ayaa habeenimada xalay ka qabsomay magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay aqoonyahanka iyo dhalinyarada reer Soomaaliland Cabdinajax Siyaad Cabdi gudoomiye garabka dhalinyarada ayaa ugu horeen ba kulankani furay waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ulajeedka kulankani walaalayaal ugu horeen waxaan idin ku soo dhaweeyaynaa daahfurka barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye ee gobolka Niyoodi Jeex oo aanu caawa oo ah habeen Jimcaha ay sidi soo gelayso lixdii bisha tobnaad ee 2017 inoo ugu qabsoontay hoolka weyn ee Green Plaza waxay na ogeedeen hore in guud ahaan daahfurkii guud ee xisbiga 2017 bishii 9aad uu si caan ugu qabsoomay hoteel Maasoor sidoo kale waxaa ka horreeyay qurbaha wadanka Ingiriiska oo magaalada London barnaamij sidoo kale uu hogaaminayo anagoo hagaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku qabsoomay sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo martii loogu ahaa kulankani waxaana uu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye ee doorashada fooddeen ugu soo haysa hadii uu ku guuleysto marka waxaan taagan yahay waqti anigu waxaan u bixiyay crossroads Ingiriiska crossroads waxa weeye wadooyinkii oo isa soo galay marka midba meel bay ku geysaa inaad iska fiirsato weeye markaa taa raacdo waayo waxa laga yaabaa intay intaad raacdo ay kula yar macaanaato hadhowtayna kugu soo xiganto Ingiriiska waxa la yidhaahaa dead end wadadii oo soo xigan oo kaana dib u soo qabataa mid baa laga yaabaa inay dib ku celiso markii aad ka timid ee islahayd dib ugu noqonaysa inay dib kugu celiso oo reactionary ay kugu noqon kolka in la iska fiirsadaa aad iyo aad bay muhiim u tahay waqti waxaynu joognaa loo baahan yahay wixii hore lasoo qabtay xisbigan oo la tijaabiyey wax badan soo qabtay in la kaydiyo in la nadiifiyo ummadda lasoo hordhigo laakiin la raaciyo waxaad qabyada ah sida loo sii hagaajinayo iyo da mustaqbalka soo socda ay inku ardeed yihiin sida loo dhiso waxaa taasan uga jeedaa waqtigani inuu yahay crossroads marka wadada la marayeen iska nashaad farxaan cali star tv hargeysa